طبعا قيبتنا قيبتي كوباد ورك وعلى دين عبد المسيد تني دينا برامج كني قيبتي كوباد دعدين كعالم كل إذا لبعتن كيتشون لبعتن لبعتن يا أفر دوا شنا قيمة عليه أنا كبل أبس لما كانوا ورسية تلتل كا ورك وعلى دين عبد المسيد يا فينك كعدا لو يبقى إنه تب حد أنت بدن لدي الرسي إثيوبيا لو يبقى إنه أو أنا لف عداني هرموجي والله ضي وربعينتها كو هذا شعورك أفكا يا شجعي إن أورك سوى أركو دور شدك وعليس كأهيد إيه مامل كمجلة تكتيك يا حدي أي نصارع فيني كده عظيم مجلة تكتيك تاسو كتر تبي دور حسبي وكبدي هي أورك حرينته سومالي ذا كالبيد إيه وجدينيا إيه أنا لف أي وجو هرين عداني هرموجة وحاقو شجعي إن أي أود عضي قابس حن وحاقلا أو شجعي إن أنا لف جددا أي دور شدك كله هيد أو أها إنه متسود أنا لف كده حلاذ هاي شعب يقولي إن حسب حاكم كديجان كسو مالي ده برواقه اي اون لف تستو ان لا ترتمي كرو واسد وهذا الكودي جاي عداني هرموغا فيانكا اوركون الف فيانكا وحاكلا او شيغي ان دورشدان اي دينا عكله لحيد وحوغو يري دلدلولوين غارا اسو شيغي ان دولدو اي جديد كده او استعماشاي اني ددكا كوسو اوروريسو عرفيده مغالده جيجيجا سي اي اوغو قوديان حسبغا برواقه اي هيه هوغانكا دولد ديغانكا سوماليدا يا وليبا ان شقالها حفيسيده دولدا لوغو امراي ان قفكي ان او قودين حسبغا برواقه او وايي شقديسا و صدق وشجعي مركز عفيانكو طور شدة مركز العد بحني أنا قاعد بناين لكن مركز استرينا يي قدام يسي ترين تلقوه واقعيو أم بي بيدو بناتها مركز أيه مركز عرضك أما أنا رفقة عرض بناتها أيوري بل أدوه سدة قفك مركز سوق تشوكتو أتك بدنتهاي ودق مويك مركز لتشوكو أتك بدنتهاي مركي العدين ينا عاد كبدان طاي كل كلا ترينا ينا كابدان تام عليه دو إن أي دور شد الله تيجي ده يبقى حلقة بدري هذا لك سوي رفيان كونه لف يكسب هجاجية حل مالين كهر أي مجال هذا تكتيك كده عضي دور شو كعرس أحيد دور شو أصوت لو قلت جاي دور شدي جود إيه هذا كهر كده عضي جود هن دلك إثيوبيا دور شدن أي حلقة نجيب لو قلت جاي كده مركي حسب هذا معارض كأي مامور كديجان كصومالي ده كأي ذي إن سيجارة وكشوبتين عضت كحلقة دور شد أحد إلا صورة في كده عضي مجال هذا تكتيك أي وحكوت ترتمي صد حسبي يترتمي على المدح بنان وحنا الجربة إني كسر بحان تضوم شرح أو برلمان كديجان كصومالي ده كم تلام قال هذا تكتيك وركان أنا لف أي أفرت سنة ضد كبد المحيو هالجمية إني الكاسي ككعيان عدو جا إثيوبيا يجو إم بدل الكاسي أي نف يمال بأهوري حس أي شيء ويد وجود ما يجي على شيء إن مستفع أكثر يورك سبيبي عدد أي سارية سفير كصومالي أوفر ليه قرن مدام مدوبي يأسقنا إذا مدى إثيوبيا كأيدي إني سيسر أدراك kusoo galeen xuduudda Soomaaliya taasoo keentay in ay iskooriba la galaan ayuu yiri ciidamada amniga ee deegaanka uu leeyahay arintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay uu ka hadlo Abubakar Palle oo asagu ah qof lagu tilmaamay inuu yahay kan kaliya dadka wadaniinta kaga haray platformka Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna bari ugu dambeeyay oo dhan wala buuxo ugu tkobi inkastoo nisada buuqata haatan ay dawladda Soomaaliya kaba aamustay galitaanka ciidamada Itoobiya inuu tabinay inay si khalada iyo qardar ay kusoo galayeen qaybo badan oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliyeed hadana dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afki juqda gabay ayadoo hadalkii ugu horeeyay Itoobiya ku saabsan Xasan Sheekh ka soo baxaa oo ahaa kii maalmadii darraato ku tiraabay in uu Itoobiya badda Soomaaliya soo gaadhay sanu diidani laakiin asaga ila soo maro ay ahay Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay ixtiraamto mabaadiida ku xusan axdiga qaramada midoobay ee dalis wanaag ayuu Abubakar Daahir ka sheegay 15 ka xubnad golaha amniga hortooda safiirka Soomaaliya UN ka ayaa sheegay inay Itoobiya ka filayaan inay ixtiraamto dalis wanaag labada dal Abubakar Baale wuxuu sheegay dawladda Soomaaliya ku qasban tahay inay dib u dhigto bisha Luulyo ilaa iyo September bixitaanka ciidamada halkalka midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ugu yaraan 3000 oo askari waxaa la sheegay in waayada ugu dambeeyay oo dhan ay jireen cadaad si aad u xoogan oo dawladda Soomaaliyeed lagu la xisaabtamay laguna sheegay arintaas dhinaca kalena maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in dalabka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo bandhigay Itoobiya aanu ahayn fikir ahaan wax suurtagal kara oo maan gal ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Maxamed Kaahin Axmed ayaa war qoraal uu ku baahiyay bartiisa X uu ku leeyahay ama horeyna lagu yaqaanay Twitterka ku sheegay in Soomaaliya aanay lahayn dekad u dhow Itoobiya oo heshiis kula gali karto Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud wali ma fahmin isfahamka Itoobiya iyo Soomaaliland kaliya kuma saabsana dekado laakiin halka ay dekadu ku taal iyo gaaritaankeeda iyo inay soo gaadhaan ayay ku saabsan yahay xataa hadii ay Itoobiya aqbasho dalabkeeda dekada kaliya ay maanta maamulo waa dekada Muqdisho
oo kun iyo 600 oo kilometir u jirta Ethiopia ayuu yiri Mr. Kane. Waxa uu sheegay in marka laga yimaado masaafada ay xaaladu sii xumaynayso, Al-Shabaab uu sheegay inay maamusho badanka dhulka u dhaxeeya Muqdisho iyo Ethiopia iyo in aanay jirin wadooyin ku haboon ganacsiga sida darteedna aanu dalabka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud suuragal ahayn. Laakiin si asaga laftiisa waxa laga yaabaa ama Kane iyo Xasan isma fahmin sida booqata. Isaguna wuxuu arkaa Xasan inuu san fahmin. Anaa waxaan u arkaa isaguna san fahmin. Sida daraadeed Xasan dhulka uu Ethiopia doonayo inuu ka iibiyo waa kii Jabuuti laga wada hadlay. Waana islaamaysha musabbiix oo markaasi magacaabay ee ah dhulkaasi gobolkaasi awdal ku yaala iyo Sayil Ceeriya. Agaas uu weeyo horta waxa lagu gorgortamayay la iibinayo Xasan uu leeyahay ana saxayay. Muusan hore u saxayay. Sida daraadeed waxa laga yaabaa in uu isleeyahay madlafi markaasi laakiin waxa ay inuu si toos ah u abaaro oo uu ka hadlo qodobka ku saabsan in waxa la isku haystaa ay tahay inkastoo Kane hore uga hadlay isla arintan oo uu sheegay in qadiyada la isku diiday ay sanhayn in Ethiopia loo diiday yahay badda inay isticmaasho Soomaaliya ee ay tahay uun yaas xeexaya waayo saas ayuu Kane sheegay toddobaadadii u horeeyay heshiiska uu taagnaa hadda lafteeda arintan fahankaas inuu kasoo soo dhaco ma ahayn ee waxa ahayd in meesha Xasan ka hadlayo ay tahay aniga isoo mara marka soo koobo waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud xulay hadii aniga la soo mari lahaa Ethiopia inay badda soo gaadho waarna tarbeelka wararka walaalaha dhinaca dawladda waxaana qiimaha badan qodobka wararka walaalaha dhinaca dawladda waxaana qiimaha leh ugu dambeeya ee wararka gaanka gaantunido dhan waxa kamida markaasi midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen inaysan sinaba suuragal u ahayn in cunto iyo raashin la gaarsiiyo ay yiraahdeen dadka reer Falastiin ee qasa ku dhaqan sidaasi waxa sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Joseph Brown waxa uu sheegay qaabka ishortaaga Israa'iil inuu yahay mid iska cad isagoo hadlayay ayuu sheegay inay isku dayeen sida kraankooda inay gaajada dadka ka hortagaan isla markaana yareeyaan baahida halkaas ka jirta iyo waliba waxay yiraahdeen inay xaqab tiraan dadka laakiin Israa'iil suuragal kama aha umana muuqato ay yiraahdeen nidaamka Joseph Brown waxa uu sheegay in ay qadiyadaas iska cad tahay in Israa'iil isbaarooyin muuqda ay u dhigatay sidii dadka loo gaarsiin lahaa cuntooyin wax ku oola iyo sidoo kale raashinka ay marka kan u baahan yihiin soo hadalka u dhigay tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena hay'adaha qaramada midoobay ay sheegeen in 196 dadka reer Falastiin ay caqdeen sida ay sheegayso hay'adda loo yaqaano Integrated Food Security Phase Classification IPC waxay sheegtay in 196 dadka reer Falastiin ay qasa ku dhaqan ee ubadka iyo maatada u badan ee la daalaa dhacayaan gaajo iyo waliba dacdarro adiga qaybta labaad dacdooyinka caalamka taa waxaana qiimaha badan